aan sidaad jeedaan daawadayaal, dadka waxa ay ku sii qulqulayaan wafdiga oo ka soo baxay halkan. Waxaa halkan ka soo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Fara badan ayaa ku soo xoomay si ay u jeedaan daawadayaal, mar dhow ayay hadli doonaan. Daawadayaal dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay saad u jeedaan. Cali Suga ayaa shirka jaraa'id ee ra'iisul wasaareenka dalka. Doodii keenaya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diiday. Doodii keenaya ee arrimo amni darro awgeed inay u joogaan meesha waa ay diiday. Xariijintii ma loo jeediyey tii Soomaaliya? Waa ay diiday. Maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee Soomaaliya. Soomaali baa guuleysatay, dhammaan madaxdeennaa guuleysatay, shacabka Soomaaliyeed baa guuleystay, dowladda Soomaaliyaa guuleystay. Khadka meesha uu maraya iyo sida loo jeexay oo maxkamaddu aad ku arki doontaan maabka, dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii Soomaaliya. Soomaaliya guuleysatay. Shirkaas jaraa'id waxa uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa shirka jaraa'id qabtay. Wafdiga ayaa dadka ay dhex galeen saa u jeedaan daawadayaal, dadka ay la socdaan. Dadkii Soomaaliyeed baa afaafka hore ee maxkamadda mugeynaya waa u jeedaan duul baha duul weyn. Waa tahay daawadayaal saad u jeedaan halkan way guuleysteen saad u jeedaan. Waxaad nagala socotaan SNTV. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxa ay la socdaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wafdigii uu hogaaminayo u jeedaan. Yeah.
sanay gool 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 harraay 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 babuurta u jeedan dhamaan dadka Soomaaliyeed waataay daawadiyal een live kan ii aan ka soo tibineynaa maxkamada caalamiga ah ICJ-da intaas ay ku soo gabagabeeyneena een maadaama ay madaxdi hadda baawurkaas ay raaciiso isla markaasna dadkii ay ku soo xomeen dadka Soomaaliyeed ee halkaan isugu yimid dhamaantood waxa ay doonayaan in ay wax ku soo noqonayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh